waxaan ku suganahay mid ka mid ah xaafadaha degmada warta nabada ee gobolka Banaadir ee gurigan iga dambeeyay aad u jeedaan daqiiqado ka hor waxa ku soo dhacay hoobiye aan la garanaynin halka uu ka yimid kaasi oo waxyeelo gaarsiiyay mid ka mid ah dadkii halkan ku noolaa waxaa la sheegay in wiil yar oo dadiisu ay gaareyso ilaa 18 sano in halkan uu ku geeriyooday oo hoobiyaha uu ugu tagay saqafka kore ee guriga ayaa la sheegay in hoobiyaha uu ka soo galay isla markaasina wiilka xilliga uu hoobiyaha ku soo dhacayay in guriga uu hurdayay mid ka mid ah dadka ehelka la ah wiilka geeriyooday ayaan wax ka weydiinay xaaladda halkan ka dhacday wallahi binaa wax naxdin lahaa dhacay anagoo mar fadhinaya hal mar jawgooda waxay badanaa horta dhacay wayna dhaafeen markaan wiilka oo ku dhacay markii ugu dambeysay waay uu ku dhacay halkii ugu dambeysay aan maqleena waay markuu soo dhacay waxaan dhahay meel dheer kuma dhicinna lilaahi waayna ilaahay raajicun markaasaa lidaa gurigaasuu ku dhacay markaasaa gurigiiyaan tagay markaa tagay ayaa wiilkii oo la qaadayaan tagay waa la qaaday wallahi naftaas ayna kuma jirinba markiiyaba daciifay iska ahayd nafta waa la qaaday isbitaalka markii la geeyayna waa iska geeriyooday walaalaakay dhale eeda u ahay wiil eedadee dhashaa dhalay alxamdulilah marka wallaahi wiilka wiil hadda safar oo baha wuu bixi rabay waqtigaa iska imaada ma ahna waqtigii iska dhammaaday sariirtiisa gurigiisoo jiifo sariirtaaba ugu imaadayba wuu jiifay guriga ku sugnaa ciyaalkan banaankay joogeen gurigu qof kale gudahad kula jirta ma lehna dheen ayagana banaankay joogeen iyo hooyada wiil keligiisaa jiifay guriga gadaal uga soo dhacay marka qaybta hore kuma dhicin guriga qolkiisa ugu galay wallahi walaalkay meeshaan masiibo rabaani ahaa ka dhacday oo cid macnaha markaas oo wax lala beegsanaya aysan ahayn wiilkan walaalkay abtigay dhalay isagoo qolkiisa ku jiro oo iska jiifo ayaa hoobii kor kaga soo dhacay marka sidii masiibada ku dhacday waa kaa wuu jiifay wuu hurdayay sariirtiisuu jiifay waa dareemi kartaa adiga meel wax ka dhaceen jibiga xaafadda waxawaaye dadka dhan macnaha waa argagaxeen haa argagaxa iyadoo marka horeba hoobiyaal korkeena marayn aan midkan kusoo gaabta meesha taasay wax u dhaceen marka wallaahi aniga intaan ka warqaba intaan ka warqabaa maqla laakiin waxaa igu hayso safaarad jarmalka inay wax ku dhaceen kuli sidaan maqlay mala dembili dembilina cadaab le horta ma sheegi kartaas laakiin almuhiim waxaa aniga ka warqabaa oo goobjoog u ahay guriga masiibada ku soo dhaca ku dhawaad ilaa iyo 5 hoobiye ayay sheegeen dadka deegaanka in dhawaaq ahaan ay maqlayeen kuwaasi oo ilaa iminka aan la garanaynin halka laga soo tuuray waxaana la sheegay in hoobiyaashaasi ay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho maahan markii ugu horreysay oo hoobiyaal aan la garanaynin halka laga soo tuuray ay ku soo dhacaan xaafadaha ku teedsan madaxtooyada Soomaaliya Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier